السلام عليكم كلنتو وناكسن خياري كوسو دوادا وركا تي في يونيفرسال ودين كغا يمانا يا حرونتا تي في وكل هي بريغا مغالدا لندن قودبدا وركا خليغان اوغو واوين وها كاميدا مدحوينها جمهورية جيبوتي مدن عثمان عمر جيلي ايا قابلاد هير سرا او سمايي ديغيسا ودنكا تركيغا رجب طيب اردوغان او سفر كوتغاي دلكا جيبوتي مدحوينها سوماليلاند مدن احمد محمد محمود او سفر كومر يا غوبلكا ساحل ayaa xariga ka jaray mashruuc kala duwan oo laga hirgeliyay dakada magaalada Barbara. Madaxweynaha ismaamulka Soomaalida Itoobiya mudane Cabdi Maxamuud Umar ayaa ka hadlay munaasabadii ugu horeysay ee xuska maalinta qowmiyadaha dalkaasi Itoobiya. Xaflad lagu taageerayo musharaxa madaxweynanimada maamulka gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya mudane Cabdiraxmaan Maxamed Nuur Dinaari ayaa lagu qabtay magaalada Stockholm ee xarunta waddanka Sweden. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya ayaa deeq raashin gaarsiisay dad rayid ah oo saameeyay dagaal beeleedyo horay uga dhacay bariga magaalada Jowhar, kuwaas oo maamulka gobolka Shabeellada Dhexe uu dib u dejin u sameeyay. Gabar siyaasi ah oo asal ahaan Soomaaliya ka soo jeeda Leila Abukar ayaa u istaagtay musharaxnimada baarlamaanka gobolka Queensland ee waddanka Australia. Qodobadaas iyo qodobo kale oo muhiim ah ayaan warka idin kugu haynaa hadduu aleydmo u diyaar garo. Wahagaag daawadayaal ku soo dhawaada warkii oo fidsan waxaana warkan idin la socodsiinaya anigoo ah ayaan leh Xuseen Cabdi. Aan ku bilaabay madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa sabtigii booqasho rasmi ah ku tagay dalka Jamhuuriyadda Djibouti halkaas oo soo dhaweyn heer sare ah uu u sameeyay madaxweynaha dalka Djibouti madaxweyne Ismaaciil Umar Gelle labada madaxweyne ayaa kala saxday heshiisyo dhinacyo badan leh oo wax weyn ka taraya dhaqaalaha caafimaadka iyo isgaarsiinta waddanka Djibouti Ahmed Abdikariin Maxamed ayaa warkii nooga soo diray dalka Djibouti madaxweynaha dalka Djibouti mudane Ismaaciil Umar Gelle ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan kaas oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Djibouti madaxweynaha iyo wafdiga uu hoggaaminayay ayaa markii ay soo gaareen qasriga madaxtooyada ee dalka Djibouti waxa halkaas ku soo dhaweeyay madaxweynaha Djibouti mudane Ismaaciil Umar Gelle iyadoo halkaasina ciidamada baanbeedo u garaaceen astaanta labada calan ee Djibouti iyo Turkiga sidoo kale waxaa kulankaasi u joogay marwada koobaad ee dalka Djibouti Marwa Qadre Maxamuud Xayid waxaana ka qayb galay ra'iisul wasaaraha dalka golaha xukuumadda diblomaasiyiin iyo marti sharaf kale madaxweynaha dalka Turkiga ayaa safarkiisa waxaa ku weheliya ku xigaanka ra'iisul wasaaraha lix wasiir oo ka tirsan golaha wasiirada ee Turkiga iyo maalqabeenna ka socda shirkadaha ganacsi ee dalkaasi Turkiga labada madaxweyne ayaa qasriga madaxtooyada ku yeeshay kulan fool-ka-foola iyagoo kulankoodaasna iskula soo qaaday dhowr arrimood oo ku saabsan horumarka labada dhinac sidoo kale waxaa halkaasi lagu kala saxiixday sideed heshiis oo ay ka mid yihiin heshiisyo dhinaca ganacsiga warbaahinta tacliinta caafimaadka iyo gaashaandhigga madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti mudane Ismaaciil Umar Gelle oo hadalka ku horeeyay ayaa sheegay in Turkigu ay aad u danaynayaan inay maal gashtaan dalka Djibouti madaxweynaha Turkiga oo kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay in dalkiisa iyo dalka Djibouti ay kala saxiixdeen heshiisyo dhowr ah heshiiskaasi oo dhinacyo badan lana ay qayb ka yihiin heshiis dhinaca caafimaadka ah kaasi oo dalka Turkiga uu baabuurta gurmadka degdeg ah ee ambalaaska loo yaqaano ku siinayo dalkani Djibouti iyo waliba sidoo kale tababara Turkiga uu siinayo booliska iyo militariga dalka Djibouti kadib madaxweynaha Turkiga ayaa dhagax dhigay mid ka mid ah wadooyinka dhexmarta caasimadda Djibouti wadadaasi oo Turkiga ay dhisayaan Recep Tayyip Erdogan ayaa booqday guriga baarlamaanka ee dalka Djibouti isagoo halkaasina kula hadlay xubnaha labada gole baarlamaanka iyo golaha wasiirada Erdogan ayaa markii uu ka hadlayay baarlamaanka dalka Djibouti waxa uu sheegay in cilaaqaad aad u wanaagsan oo ka dhaxaya Turkiga iyo dalkani Djibouti sidoo kale waxa uu sheegay inay sii hormari doonaan xiriirka wanaagsan ee kala dhaxaya dalka Djibouti Ahmed Abdikariin Maxamed Universal TV xarunta madaxtooyada Djibouti madaxweynaha Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Maxamuud ayaa socdaal shaqo ku maraya gobolka Saaxil
وحنا ومالنتي سبتيغا هيد حريقا كجر اي مشاريع كالدوان او لغهر قريي دكادا وين مقالة بربرا ياسين جامع علي ايا وركر نو صدري مدحوينها سوماليان احمد محمد محمد سيلايو ايا مانتا حريقا كجر اي مشاريع لغهر قريي دكادا بربرا حرمتها ماها شدالكا iyo waliba dhagax dhigyo loo sameeyay dawladda hoose wado dhinaca xoolaha lagu talagalay markii koowaad ayaana taariikhda dekedda magaalada Barbara waxaa lagu soo kordhiyay qayb cusub oo containeriska lagu talagalay oo ah 600 oo mitir oo isku weer ah waxa kale oo madaxweynaha Soomaaliland uu dhagax dhigay qayb kale oo ballaaran oo iyana dekedda loo dhagax dhigay looguna talagalay containeriska iyo waliba kaargooga kale ee kasoo degay dekedda sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dekedda magaalada Barbarana waxa ay doonayaan mustaqbalka inay ka qayb galaan tartanka dhinaca ganacsiga iyo adeega ah ee madaxda geeska Afrika haddaba xafladan ballaaran oo ay si weyn u soo gaasimeen maamulka dekedda magaalada Barbara ayaa waxa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiiro madaxda gobolka Saaxil aqoonyahano iyo waliba qaalaweynaha dekedda magaalada Barbara intaasi kadibna madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamed Siilanyo iyo wafdigiisu waxa ay galeen xarunta haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Barbara halkaasi oo mashaariic horumarineed iyo waliba qaar cusubna uu dhagax dhigay haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Barbara ayaa waxa la dayactiray haamaha qaybo kamida gacanta ayaa lagu haya waxa kale oo uu mas-uulka ugu sareeya haamaha kaydka shidaalka uu sheegay in markii ugu horeysay ay dhagax dhigeen ayna hirgelinayaan laab casri ah oo lagu baari doono tayada shidaalka maraya haamaha kaydka shidaalka Sheikh Salaban Saciid Cali oo madaxweynaha warbixino kala duwan ka siinayay mashaariicda horumarineed ee muddooyinka u dambeeyay ka hirgalay haamaha kaydka shidaalka ayaa waxa uu sheegay in ay soo iibiyeen qalab kala duwan oo isugu jiray mashiino iyo weliba gaadiid kuwaasi oo qayb libaax ka qaadan doona ayuu yidhi howlaha shaqo ee ka socda xaruntan haamaha kaydka shidaalka waxaana xaflad aad u ballaaran lagu qabtay xarunta haamaha kaydka shidaalka dhexdeeda taasi oo mas-uuliyiinta kala duwani ay ku soo bandhigeen waxyaabihii uu qabsoomay waxaa 7 bilood gudahood noo qabsoomay haamaha oo 5 aanu dhammaystirnay oo uu ku soo kordhay capacity-gii hore 7,000 oo markaasi mitirtan halka markii hore aan imi ay ahayd dhiisalku 18,000 iyo 600 oo mitirtan iyo 9,000 iyo 600 waxaan leeyahay 6,000 iyo 600 oo mitirtan oo batroola waxaan 24,000 oo mitirtan ahayn baa ka shaqaynayay waxaan 24,000 oo mitirtan ku soo kordhinay faysgii koowaad 7,000 oo mitirtan faysga labaad madaxweyne waxaad maanta dhagax dhigtay 10,000 oo mitirtan waxaanu ku dhammayn doonaa muddo 3 bilood ah oo soo socota 10,000 iyo 7,000 dhammaatay insha allah waxaa kabaasatiga xilligii dowladdiisi aad barreexa terminaalku ahaa 20,000 oo mitirtan waxaa haamaha iminka yaroo shaqaynaya ee markaanu isu dhammaystirno kabaasatiga aanu ka dhigi doonaa jadka jad ewanka diisalka iyo batroolka dhammaantood 24,000 oo mitirtan
dalkana wuxuu u filan uu wax tara sare u qabano marka maanta hawaha shidaalka berbera waynu halkan maanta dhanka dhigayno aynu furayno aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa tahay warkaasina waxaa inoo soo diray Yaasiin Jaamacali. Madaxweynaha ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Cabdi Maxamuud Cumar ayaa si weyn uga hadlay xuska munaasabadda maalinta ismaamulka federaalka qowmiyadaha Itoobiya ee loo ogolaaday qowmiyadaha waddankaasi taariikhdu markay ahayd 1983 taariikhda xabashada Itoobiya. Xuska oo markii ugu horreysay ay Soomaalidu xusayso ayaa madaxweynuhu kaga hadlay in heerar kala duwan ay soo mareen shacabka Soomaalida ee ku dhaqan waddanka Itoobiya, kuwaasi oo uu sheegay inay jirtay mar aysan aaminsanayn inay ka mid yihiin qowmiyadaha ku nool waddanka Itoobiya. Maxamed Ciise ayaa warkan ka soo diray magaalada Jigjiga. Xuska maalinta dir 15-keega oo ah maalintii dhidibada loo taagay maamul gaar ah oo ay markaasi yeelato xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya markii ugu horreysay ayaa waxaa markiisii saddexaad si heer deegaan ah looga xusay caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga. Xuskani saddexaad ee 15-ka dir oo ka qabsoomay howlka shirarka ee Sayid Maxamed Cabdulla Xasan ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, maamulka, shaqaalaha iyo weliba xirfadlayaasha, dhammaan xafiisyada, wakaaladaha iyo weliba kulliyadaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Munaasabaduna ugu horreyntiibaa ku bilaabantay suugaan kala duwan ay markaasi soo bandhigayeen kooxaha fanka dhaqanka iyo suugaanta ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa ugu horreyntii furay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo muddo ka sheekeynayay dhibaatooyinkii haystay dadyowga kala duwan ee reer Itoobiya, gaar ahaan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka hor curashadii dowladda dimuqraadiga federaalka dalkan Itoobiya ay hoggaanka u hayaan ururka EBRDF. Hadda ka hor Itoobiya nabadeena intayna ururka yaadhig ama waxa weeyaan dowladda federaalka ayna ka dhalan dalka ama halganka una miro dhalin halgankii ay had gashay una miro dhalin Soomaalidu Itoobiya waxay ka ahaayeen dad markaas waxa weeyaan dhibaato ka qabay dhanka waddaninimada ama Itoobiyanimadooda aan loo xukumadii jireen oo aqoonsanayn iyagoo deegaanka aqoonsan balse laakiin Soomaalida waxay u aqoonsanayeen dad intooda badan aan maxaan ku rahay Itoobiya Itoobiyanimadoodu wax ka dhiban yahay ama aan ahaynba. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa u cadeeyey in sanadkii 1983-kii ay ahayd markii ugu horreysay ee ururka EBRDF ay ka jawaabaan su'aasha in qowmiyad kasta ismaamul gaar ah yeelato dir 15-keeduna ay qayb ka tahay, ayna ku xasuusanayaan halgamayaashii naftooda u huray xornimada iyo ismaamulka gaargaarka ah ay markaasi qowmiyad kasta haysato. Markuu isbedelka Itoobiya ka dhacay 1983-dii waxa weeyaan halgankii shacabka iyo shucuubta ama Itoobiya ee hormuudka u ahaa EBRDF oo mara dhilay waxaa la sugay dhammaan qowmiyadaha Itoobiya xuquuqahoodii, waxaana way ka jawaabtay ama uu ka jawaabay ururka EBRDF su'aalihii dhibaatada sababta u ahaa in qowmiyaduhu ay iskood isku maamulaan dhaqankooda iyo diintoodana xor u ahaadaan. Marka waxa weeyaan maalintan waa maalin xusid mudan oon ku xasuusanayno waxa weeyaan halgankii ay EBRDF soo gashay isbedelka maanta jira weeyaan. Maalintaas saasay ahmiyad u tahay innaga si gaar ah deegaankeena maalintaasaa la aasaasay. Taariikhda markaan dib loo baadhay ee la eegay madaxweynihii ugu horreeyay deegaanka maalinta lagu dhawaaqay ama kililkii ugu horreeyay deegaanka maalinta lagu dhawaaqay weeyaan waana maalintii ugu horreysay ee laga jawaabo su'aashii shacabku ay qabeen ee ahayd xuquuqaha qowmiyadaha iyo sugidda xuquuqaha shaqsi. Waa maalintii aan helay sugidda waxa weeyaan xuquuqda qowmiyadda Soomaalida ee Itoobiya aan ku yeelanay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Gimbood 20-keeda si guud lahaan baan kala simannahay, tanna waxa weeyaan deegaan ahaan bay noqonaysaa. Gabagabadii ayaa waxa madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar kula dardaarmay ka soo qaybgalayaashii munaasabaddan in iyagoo ku xusaya xuska saddexaad ee 15-ka dir ay wax badan ka bartaan caqabadihii ay kala soo kulmeen tan iyo aasaaskii xukuumadda, isla markaasina ay sii dardargeliyaan adeegyada shacabka loo fidinayo. Dhankiisa Caaqil Cabdikariin Qalinle oo ka mid ah xuqaasha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya horena xil uga soo qabtay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo munaasabadani ka hadlayay ayaa cadeeyay in xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay sanadba sanadka ka dambeeya ku tallaabsanayso horumar taama, gaar ahaana sanadihii ugu dambeeyey oo culays ka la saaray baahiyaha gaarka ah ee bulshada. Waa maalintii ugu horreysay ee deegaankeenna Soomaalida Itoobiya uu yeeshay sharaf iyo karaamo iyo calan isaga loo qoondeeyey iyo maab aynu yeelanay
oo aynu kaga duwanaanay baahwadaagta weyn ee Itoobiya aynu ka mid nahay maalintaasi horta sharafteedii iyo karaamadeeda xukuumadan maanta dhisanba soo celisay annagii waaga calanka sameeynay ee u taagnayn ma naan karanin inaan u sameeyno maalin sidan oo kale loo xuso taana waxaan maad ugu celinayaa xukuumadda maanta jirta ee garatay wixii aanu sameeynay ee nu qiimihiisii garan weynay in maanta oo kale loo sameeyo waa idinka mahad celinaynaa xuskani saddexaad ee bisha dir shan iyo tobankeeda ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli deegaanka iyo dalkaba guud ahaan looga diyaargaroobayo doorashooyin etiyo sidoo kalena lagu jiro sannadkii ugu dambeeyey shanta sano ee qorshaha kobaca dhaqaalaha iyo isbeddelka madaxweynaha ku-xigeenka puntland mudane cabdixakiim cabdulaahi cumar ayaa ka qayb galay shir lagu horumarinayo waxbarashada puntland oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda waxbarashada puntland kayse muuse cali ayaa warkan inooga soo diray garowe shirkan oo socon doona muddo laba maalmooda ayaa waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee puntland waxaana ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka puntland xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda xildhibaano madaxda wasaaradda waxbarashada puntland aqoonyahano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada bahwadaagta la'a waxbarashada guud ahaan mas-uuliyiintii waxbarashada iyo qaybihii bulshada ka soo qayb galay soo bandhigidda manhajka waxbarashada ee heer qaran ayaa si siman u soo dhaweeyey soo bandhigidda qaabdhismeedka manhajka wasaaradda waxbarashada puntland sida uu tv-ga universal u sheegay nabadoon cabduqaadir axmed ibraahim xarago runtii kaalin weyn baan ku leenahay maadaama aan dhaqankii nahay waxaanu maadaama aan matelo bulshada puntland aanu odayaashii nahay waxaan doonaynaa insha allah manhajkan in lagu soo dari doono waxyaalo badan oo dhaqanku dhaqankeenna u ah saldhig u ah oo ay nabaddu ka mid tahay oo ay ka mid tahay waxyaalo aan qabanno insha allah ay sal u noqon doonto in ubadkeenna soo korayahay ay u noqoto mid dhidibada u taaga oo markaas annaguna aanu kala shaqayn doonno wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee puntland cali xaaji warsame ayaa sheegay in manhajka waxbarashada aysan lahayn wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee puntland ee uu yahay manhaj qaran oo ay u siman yihiin guud ahaan shacabka puntland waxaa la caddeeyey oo hoos aan ka xariiqayaa inuu yahay hanti qaran wasaaradda waxbarashadu ma laha bahda waxbarashada keligeedna ma laha ummadda puntland oo dhan baa iska leh sidaa u jeedaan laba iyo toban qaybood oo ka mida ummadda ayaa talo weyn ku yeeshay ardayda waxbarata ama ha noqdeen kuwa hadda iskoollada dhigta ama kuwii ka tegay waalidiinta macallimiinta maamulayaasha waxbarashada ardada iskoolka ka tagtay wasiirada dowladda iyo mataqaanaa dowladda dowladaha hoose culimmada ururada dumarka ganacsatada dadka disablka ah oo ah dadka la yidhaahdo waxbaa ka dhiman jismigooda ama caqligooda iyo weliba hay-adaha NGO-yada ee waddanka madaxweyne ku-xigeenka puntland cabdixakiin cabdulaahi xaaji cumar camey oo furay kulanka loogu soo bandhigayay manhajka qaran ee wasaaradda waxbarashada puntland ayaa sheegay in loo baahan yahay in la xoojiyo waxbarashada dadka ku nool xeebaha puntland deegaanada xeebta ku saabsan wixii ku saabsanaa aynu arkaynay waxaan u maleynayaa wax u baahan riyeeli gurmad hadday dowladda tahay iyo hadday shacabka tahayba inaynu kulligeen u gurmanno iyadoo hormood inoogu noqonayso wasaaradda waxbarashada wax la aqbali karana runtii maaha 274 arday inay isdiiwaan geliso xeebaha oo aan anigu filayeyba inay yihiin lafdhabarkii dhaqaalaha soomaalida haddii sida ay tahay runtii looga faa'iidaysto waa wax naxdin leh run ahaantii waana wax loo baahan yahay run ahaantii inaynu wax inagoo kulligeen dhinacyada ka taagan inaynu wax ka qabanno hawsha iyada waxaa la filayaa in shirkan loogu talagalay in lagu soo bandhigo manhajka qaran ee wasaaradda waxbarashada puntland maalinta barita a lagu soo gabagabeeyo magaalada garowe kayse waa taad buu mahadsan yahay kayse muuse cali oo warkaasi laga soo diray magaalada garowe xukuumadda somalilan ayaa eed kulul u jeedisay suldaan abuubakar cilmi wabar oo horay u sheegay in reer awdal aanay ka mid ahayn somalilan ay aaminsan yihiin midnimada soomaaliyeed
وزيركا بوستادا سوماليلاند محمد جامع أبقال أيا شيغي إن سلطان وبر ووارر كوكا داي سيدو هادل كودي غي بلشادا رير أوضل ساقل مصطفى حسن أيا واركر نوغس ودرتي مقالة هرقيسا محمد جامع أبقال وزيركا وسارد بوصاها يسكارسين تيو سوماليلاند أيا وحا وكولان كيسر مانتو وكاقهاد لاي وارر وشيغي إن سلطان وبر وكوسوقا داي قار كمي دا ماتيدا ديگن مقالة بور مي إي حارنتو قبل كاودل إساقو سيدو كلانا وزيركو فرين آده قد دراي سلطان كا مدو لابا بلوت كدو أما بلية بات وحاكا سو يري إريو هو وركا سو يري إن دادك رياء أودل أرادين أي حق كمقال إن أحرين أيو إن سومال لاتك سوهر جيدو لسي درو إن لقو أغين وحاسين وخيالي مركو ربي هاي وحيكو سوء قبا قبوتي أيضو صدح بقول إيا كنتو نؤلن وشيخ إيا شريف بالي خوركا عيو قدومي هدقنكا الرياء أوضل وقاس كجود وقاس عبد الرشيد أول لقنا هان ترسدي تضبيه طبعا أب وترسدي لقنك هو جامين تر لقنك هو جامين يو أيقو شر كله يعني جب ما شاء الله يلاهدو أو كم إذا دقم إذا بكي قبلك أوضل شون أهان الله فيلا يو لقنا فيلا يو إلا إمكا إن أي كسب حدونا شركة wax anfaca suguud ahaan Soomaaliland gaar ahaan awdal anfaca ka soo bixi doono in kelidi wabar garto in u caruurtoodi intaas oo oday oo nin oo dantoodi dadta dalkooda u tiraya in u caruurtoodi u la weydaarto xabbad rasaas in u la tago ila ana kelidi wax garanayo rasaastaas soconaysa een wax maanta aan aqbali karno ma aha aqbalina mayno waxaan dhaba hadii wabar sultaankayga markuu aha sultaanka sharafta reerka hoona duhaya hargeysa madaxtooyada dhexdeeda haduu ari wixii doonayo dadka wax u yahay ee magac u dhiibtay haduu u doonayo hargeysa dhexdeeda haduu kaga dhawaaqi lahaa oran lahaa wa madaxweyne waa waxaa waxaas waa lagu qalad أنا أجوج أو لا أركي واحد دان أو حلقة هي هل كان جوجان حلقة دقيلها تودون يا كل شقين له لكن هو بر أول جف لوبي بيننا ونوش شيء أول خايمي خير كي حلقة اللي بتبو خايمي سومالي لا تبو خايمي حال دي سنو حمرسا إنه حلقة لما ذهب يلمو ذلك يا أمتي مساكين تتصور وكعلي لنا ونسكعلي لنا أنت دبت جوكتي حالتها إنه عاصل أمسنا حللا وحبي أنا نكيد كولي ويصور دافتي أي ويصور دافتي ديار بان هاي ديار بان إنه هاي حلقو حسارية هاي أنت ما تبور من جوكتي حلقو سارية عروت توضا أوت الشذي وارين توضا أوت الشذي أي حلقة سارية هاي ونشكين علينا إن ديار بان إنه هاي وحبي أنا نكيد كولي سجل مصطفى حسن نور تلفزيون كعالم يونيفرسال هرجي wasiirka madaxtooyada Soomaaliland Xirsi Xaaji Cali oo ku sugan magaalada Ciirgaabo ayaa la kulmay masuuliyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Ciirgaabo Cabdirsaaq Xaaji Axmed ayaa warkii noo soo diray tigu hoggaaminayay wasiirka madaxtooyada Soomaaliland Xirsi Xaaji Cali ee ku sugnaa magaalada Ciirgaabo ayaa shir ballaaran oo xog wareysi ah waxay beerta xurriyadda Nuura Ciirgaabo kula yeesheen bulshada ku dhaqan halkaasi waxaana kulankan goobjo ka ahaa mas'uuliyiinta heer gobol iyo degmo Salaadeen Uqaal Waayeel waxgarad dhalinyaro haween qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliland guddida heer qaran ee dhismaha wadada Ciirgaabo oo iyagu qayb ka ahaa waftiga uu hoggaaminayay wasiirka madaxtooyada iyo dadweyne aad u tiraa badan ugu horeyna ugu xaashirkaasi ka hadlay bara saabka gobolka Sanaag Master Ramax iyo maayarka degmada Ciirgaabo mudane Ismaaciil Haaji Nuur oo sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin imaatinka waftiga gudida qaadan ururinta wadada Ciirgaabo ee gobolka Sanaag oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa cadeeyay sida habsamida ah ee ay ugu socoto hawsha qaadan ururinta bulshada Ciirgaabo ku baaqeen sidoo kalena halka shahaado sharaf ay ku maamuseen waxqabadkiisa halka ku gudoonsiiyay wasiirka madaxtooyada
وسيرة قاشان ديقة هولها قود وسيرو الدولها مالية دا وسيرو الدولها وحبرشة دا حمنا كم دا حلبانة دا بارلمان كسومالي لا إيا قود دا هير قران اي ودا دا عيريقابو عيا ايا قناسي اسكم دا وقو برارو تيي برشة دا عيريقابو إنا يسي دا وقو دقصها بادان وصو حريان وحي قاران اح اي اي هرو وقو بلان قادين سفير كسومالي لان وفاديا دالكا اسويدان مرور روضا ايا العقدان افر كون او دولار هالكا كو قدون سيسي وسير كمدح تويدا او اح قدوميها قود اي قاران ارورين تودد عارقابو ما انتنا العقدة كدوم هالكا الا هم اقري ويكو ما انتنا تشير هرقسا كدوم لها نسير وحان كل اينا ما انتا اريكا وچوغا وچتكي لغا شركين اي سوى مري الا العقدة وريكيو وانيك شرف بيتا يا ما سمايل لنا بس دروا وشورا كسوغدا waxaan gabagabadii shirkaasi soo xiray wasiirka madaxtooyada Soomaaliland Xirsi Haaji Cali awrunhi yahay looga baana reer Ergaabo maxaa reer Ergaabo arabka lagu xijinaya reer Sanaad ka arabka lagu xijinaya waxa lagu xijinaya wadada idin timaada dibta iyo dheefta waa dareemaysa dheefta iyo raqoontana waa dareemaysa dibta idin ku haysana dadka waa dheefta waa dareemaysa marka waxa la filayo qof walba filayo in reer Ergaabo dadka ka kici horeeyo oo ka qaadan horeeyo oo ka feejiga horeeyo oo ka dagaal horeeyo oo ka dhaqaalo bato oo dhaqaalo bixinaya ka bato waxaa ka muujiyay waana qarinay lacagta iskuulada carruurta laga qaado qaybi laga xaday ka muujiyay Ergaabo haddii aanay ugu badnayn ama waa number 1 ama waa number 2 marka way muujiyay carruurta way muujiyay waa Cabdirizaaq Haaji Axmed Universal TV Ergaabo xaflad lagu taageerayay musharaxa madaxweynaha maamulka gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Nuur Dinari ayaa lagu qabtay magaalada Stockholm ee xarunta waddanka Sweden Bashir Ugaas ayaa warkar ino soo diray xafladani lagu taageerayay ayaa musharax madaxtinimo ee maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Nuur Cabdiraxmaan Dinari lagu qabtay dalka Sweden ayaa waxa qaban qaabadeeda ka qayb qaatay qayb ka mid ah jaaliyada Soomaaliyeed ee ku nool dalkani gaar ahaan kuwa ka soo jeeda gobolada dhexe ee Soomaaliya xafladda way ka qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa sidoo kale lagu muujiyay dareenkooda ku aadan in ay taageero la garab istaagaan sidii uu hanaankaasi u guuleysan lahaa musharaxan lagu wado inuu ka qayb galo doorashooyinka madaxtinimo ee maamulada gobolada dhexe ee Soomaaliya hadaba qaar ka mid ah jaaliyada reer Stockholm ayaa dareenkooda markaasi ka dhiibtay xafladdii lagu taageeray Cabdiraxmaan Dinari. Muhiimadda labaad waxa weeye jaaliyada Soomaaliyeed qasaan Sweden oo reer Hebelheim inay taageero u fidiso heel iyo hoor walaalkood safiirka la yiraahdo ama ambaasador Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Dinari in uu noqdo madaxweynaha gobolada dhexe Cabdiraxmaan waxaan ku soo dhaweeyaynaa oo aan leenahay runtii waxaad dareemi kartaan inuu yahay nin u qalma inuu soo sharxo jagada taana waxa sabab uga dhigaya caawa inteena wax isu keenay waxaan u arkaa ambaasadorku inuu ka bixi karo arrinta iyada ah oo maadaama uu siyaasadda muddo dheer ku soo jiray sidaa darteed waan ku soo dhaweyneynaa musharaxnimadiisa runtii waxaa sharaf noo ah inaan iskugu nimaadno in xafladdan qiimaha leh oo isugu jirta taageerada maamul sameynta gobolada dhexe qaas ahaan Galgaduud iyo Mudug iyo taageerada musharax ambaasador Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Dinari waxaan taageerayaa si buuxda u taageerayaa anigoo ka soo jeeda gobolada dhexe gaar ahaan gobolka Mudug si buuxda waxaan u taageerayaa ambaasador Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Dinari Dinari caa wuxuu isku soo sharaxay gobolada dhexe waxaan u maleynayaa ninka caa uu isku soo sharaxay gobolada dhexe inuu isku keeno umada intaas leeg ee Soomaali oo dhan ah inuu hadda gudan karo xilkaas arrinkaaba u jeed maxaad idin kaga sheegayaa xafladda sharafta leh istixbaarsan labada waji leh marna maamul sameynta gobolada dhexe marna lagu soo dhaweynayo ambaasador Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Dinari waxaan islaanahay ninka uu musharaxa uu mudan inuu yahay saa ogtihiin dadka gobolada dhexe ka yimiday
مدوك يا جلجدود وحي قادوا أبا بوليين انت هادا كوه الرئيسي كوفرطة دولة قبل يديدا كالصعضة ومدد الصعضي أي قادوا أبا بوليين ضدك أبا بوليين ومركي صور استياني قادوا قبل يدو كسور نقضيين حفلة داني لو غبطي دلكني سويدان وحاي كمي ذي هاد حفلة دها اللغو تاقير يو إن مامو لو سميو قبل لبا دحا الصومالية وحانا سيقوني آي هاد ميد تاقير اللغو موچيني مشرح مدح تنما إمامو لكا قبل لبا دحا عبد الرحمن نور عبد الرحمن ديناري جلیدا سومالیه دکو دغام و دنکا یوگاندا یا حفلت تاجر او سمعی گودمیها عصب عضیاش دغام که جلیدا سومالیه و دنکا سی نبودن عبدالله علی رابله عبدی فتح میرایی ورکر نگس و دریکم بالا کلان کن آمید عضیاش دغام که ای منیم د جلیدا سومالیه دل کیواندا ay ku taageerayeen gudoomiyaha odayaasha dhaqanka iyo midnimada Soomaalida dalka Uganda Abdullah Ali Roble ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda jaaliyada Soomaalida dalka Uganda marti sharaf kale taageeradaas ay u jeediyeen waxa hadaladooda kamid aha xalfad ka ballaaran oo shacabka Uganda gobolada kala duwan ay joogan odayaal dhaqmeedyadoodu ay isugu imirayaan shirka ballaaran يا حلفت كبلارن مانتا قدومي هنا وإعلامي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحنو حنبلينا إن قدوميها أضياش الجالية الصومالية في يوغندا وحن لنا هاي أوغوري أضيع لنا هاي حنبلي من لماذا كشقي من لماذا أمد الصومالية في يوغندا كشقي يا إن إله ما هذا سكلا إن إله يهرج لي حفلة دان مانتا إني دعوي حفلتنا أنا جانا نقول عزف مجال ذهان هذا يان وفرح سنة هاي إن حفلتنا كرادة عضو إن إلهي توفيق ذو وافجيو وذياش لكن كسوة مال ذي ودك يوغاندا إن مدنما كل مذوبان مدنما قر يشان جدون مد سكر عان الحمد لله رب العالمين مركا إن هذا يان وفرح سنة هاي وأنا سود ويننا دقة للدورتي وذياش لكن كسوة مال ذي عبد الله عال رب نجح أدياش دكان كي من نمذا بيلها الصوماليات يقو عزومين أنا سلطان كصومالية دلك يوغاندا سلطان عبد النور حلنه وحن لا ياهي أنا وان تاجر يا وحن كنت تاجر يا هيل يهو إن شاء الله دميها أدياش دكان كي من نمذا بيلها الصوماليات دلك يوغاندا ومهمة ومناسب دلك يوغاندا ملاهين أديال حق دكان كي يهجان ملاهين وحنهم بليان يا gudoomiyaha odayaasha dhaqanka umada Soomaaliyeed ee waddankan Uganda hambaliyo ayaan ku leeyahay aniga ku hadlaya magaca dhalinyarada Soomaaliyeed ee waddankan Uganda waxaan u hambalyeynayaa gudoomiyaha odayaasha iyo midnimada dhaqanka Soomaaliyeed ee waddanka Uganda ee waxaan leeyahay gudoomiye hambaliyo ki ka shaqeeyay midnimada Soomaaliya sida gudoomiyaha loo doortay ee magaca midnimada Soomaaliyeed loo sii ilaahay hanooga dhigo Soomaali meel joogtaba midnimo ayaa deeqda indaneed waxaan leenahay waxaan bilownay iskeenidii iyo isafgarashadii iyo walaalnimadii Soomaaliya khaas ahaan qaxootiga Uganda midnimada odayaasha dhaqanka iyo bulshada jaaliyada Soomaalida dalka Uganda ayaa keentay baahi loo qabo sidii loo mideyn lahaa umada Soomaaliyeed guud ahaan ee ku nool dalka Uganda Cabdi Fitaax Jaamire Universal TV Kampala Uganda markana Jawhar wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa deeq raashin gaarsiisay dad rayid ah oo saameyn ku yeeshay dagaal sokeeye oo ka dhacay bariga magaalada Jawhar kuwaasi oo markii dambe maamulka gobolka Shabeellada Dhexe uu ku guuleystay inuu dib u dejin u sameeyo Ismaaciil Cabdulla Sabriya ayaa warkarin u haya deeqdani macaawinada ah ayaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ay dib u dejin ugu sameeyeen qaar ka mid ah tuulooyinkii ay beelo walaalo ah horay ugu dagaalameen bariga degmada Jawhar waxa uuna maamulku dib u dejin u sameeyay ku dhawaad 10 tuulo oo dhamaantood ku yaala bariga degmada Jawhar qaar ka mid ah dadkii dib u dejinta loo sameeyay isla markaana deeqdani ka faa'iideystay ayaa maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe uga mahadceliyay dadaalka uu ugu jiro nabadeynta beelahani walaalaha ah dawladda iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe
oo noo keenay raashinkaana soo gaarsiiyey iyo dadka walaalaha oo muslimka turkiga ah caalamkoo dhan waa ku mahadsan yihiin waana ka gudoon anigoo ah magacayga khadiij axmed macalo maanta waxaan macaamilada noo keenay aan u mahad celinaynaa maamulka gobolka shabeelaha dhexe mudan cali guudlaawe weliba waxaan jecelnahay annaga haddii aan ka hadalna muhiimaddayna iyo danta maantana hayso waxeed waxaan jecelnahay dadweynaha ummadda soomaaliyeed aan ka mid nahay dad biriga ilaahay inqilaab dhexdooda ka dhaliyaan nahay wixii dhacay waa dhaceen annaga waxaan u baahannahay oo nala daryeelo daryeelkaas aad ubaaxad weynaan u baahannahay haddau ilaahay yidhaahdo sidoo kale waxaa iyana goobta ka hadlay gudoomiyaha maamulka gobolka shabeellaha dhexe cali cabdilaahi xuseen cali guudlaawe iyo qaar ka mid ah ku-xigeenadiisa waxaan raashin qeydin in laga soo gaaro wasaaradda arrimaha gudaha tulooyinkii dadkii barakacayaasha ahay ay dib ugu soo laabteen sida finnida iyo geeda barkaaya buuro waray iyo sabuul iyo lamawaab iyo muryaale iyo mari ray tuulooyinkaas iyo ku maray tuulooyinkii barakacayaasha ay dib ugu soo laabteen raashin qeydinaynay maanta waxaan ka bilowday suulada timirra iyo cabdigelada iyo buulashiya saddexdaas tiilaan goobtaan ugu qeydiyo haynaa geeda barkaana waa kusoqabtaa alxamdulila ilaaha maanta iskale wasaaradda arrimaha gudahana iyo dowladda federaalkana waa ugu mahadcelinaynaa raashinkeena soo gaarsiiyeen maanta waxaan maaragtay iyo shalay aan ku jirna dee qaybin loo qaybihayo dadka maaragtay dhibaatooyinkii dagaalada iyo maaratay barakacii maaratay biyihii ay barakacsheen deeqdaasoo naga soo gaartay wasaaradda arrimaha gudaha ay keentanay in dowladda walaalaheen oo turkiga aad iyo aad ayaan maaratay ugu mahad celihaynaa dadkii shalay ilaa maantana deeqdaas ayaa dadkii u qaybihaynay welina way sii socon doontaa ilaa biri inay sii socotaa rajeynayna oo laga qaybiyo meelo kaleento sidaasayna maaratay howlgalkayna maanta ay ama hawsha aan ku jirno ay saas ahayd maanta maanta waxaan joognaa maaragtay muryaale iyo maaragtay sabuun ayaan ka qaybiyoohinaa ilaa maaragtay lamawaab dhulkaas maaha markii ugu horreysa oo maamulka gobolka shabeellaha dhexe uu halkani deeq mucaawinaha ka qaybiyo waxa uuna maamulku sheegay in deeqdani ay tahay deeq dib u dejin loogu samaynayo mid ka mid ah beelihii ku dagaalamay gobolkani shabeellaha dhexe ismaaciil cabdulla sabriye universal t v gudoomiyaha magaalada gaalkacyo ee maamulka puntland mudane cabdilcasiis jaamac nugaal ayaa dib ugu laabtay magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug kadib socdaal gaaban oo uu baryahan dambe ku jiray dalka dibaddiisa saciid cabdulaahi kulmiye nadaara ayaa warkan inoo soo diray gudoomiyaha oo safar shaqo ku soo maray waddamada kale ah kenya etoobiya iyo swiden ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalo madaxda gobolka mudug ee gaalkacyo waxaana si diiran loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee cabdulaahi yuusuf axmed gudoomiye cabdicasiis jaamac nugaal oo warbaahinta ugu waramay garoonka diyaaradaha ayaa ka warbixiyey waxyaabihi uga soo qabsoomay safarkii shaqo ee uu ku tegay dalka aan kor ku soo xusnay iyo qorshaha maamulka loogu samaynayo gobollada mudug iyo galgaduud cabdicasiis jaamac nugaal ayaa ugu horayntii sheegay in guulo lagu horumarinayo magaalada gaalkacyo uu ka soo gaaray safarkii uu ku tegay dalalka kenya etoobiya iyo swiden isagoo xusay in mudug dhowaan ay u jahaysanayso dhinaca horumarka ballan fiican baan uga soo tagnay waxaa keliya oo maaratay harsan waxa weeyaan shaqo yaryaroo xaggayaga laga sugahayo oo aanaan anagu gudbino loo baahan yahay dhanka jaaliyadda soomaalida runtii waxa weeyaan shirar badan baan dallay warbixin badanna baan kala qaadanay wadda kusun yahay waan uga waramay guud ahaan iyo gaar ahaan degmada gaalkacyo waxaan gudoomiyaha ayaa dhinaca kale ka hadlay qorshaha maamulka loogu samaynayo gobollada mudug iyo galgaduud isagoo fariin u diray siyaasiyiin dhowaan gaalkacyo uga tegay ka qaybgalka shirka maamulka loogu samaynayo gobolladaasi waxaan leeyahay dadkaasi qurdadaha ka tooseen maanta soomaaliya waxa weeyaan waa kasoo gudubtay meel laysku qabsan karo oo dad iska kaa qaadan karo oo dad meeshu doono kugu darsan karo waxa weeyaan waa kasoo gudubtay waa shay laga soo gudbay oo sagaashamaadkii wixii dhici jiray iyo ay weeyaan waxaan leeyahay dadkaasi ha tooseen oo hurdada ha ka tooseen maanta waxa weeyaan meeshan maanta waxa weeyaan laguma qabsan karo ama mudug laguma qabsan karo qalinna laguma qaadan karo qorina laguma qaadan karo waxa weeyaan puntland siyaasadeeda way caddaysay arrintaa ku aadan waxaan leeyahay galmudug waxaan rabnaa nabad iskaashi inaanu kula noolaano iyo deris wanaag sidaasaanu doonaynaa dadka shacabkaa oo galmudug ku noolna sidaasaanu u sheegaynaa waxaanu leenahay nin siyaasiyo dan leh yuusan mataqaanaa meesha tan dhibaato iyo maxayd ka samaynin
dadka dhowrka ay tegay oo meesha tegay oo puntland ka tegay waxaan leeyahay waa dhalinyaro runtii qaldantay oo la qalday dhalinyarada waxa weeyaan inay arrintaa ka toobad keenaan ka waatoobaan anugu waxaan leeyahay waa u furan tahay weli waa u furan tahay inay dalkooda kusoo noqdaan inay degaankooda kusoo noqdaan inay mataqaanaa puntland la noolaadaan. Saciid Cabdulaahi Kulmiye Nadaara ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Gaalkacyo. Gabar siyaasiyad ah oo asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya ayaa ka mid noqotay xildhibaanada isku taagay musharaxnimada baarlamaanka gobolka la yiraahdo Queensland ee waddanka Australia. Leila Abuukar ayaa la kulantay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda ay ka tartamayso xildhibaannimadeeda iyo sidoo kale magaalooyin kala duwan oo ay Soomaalidu ugu timid si ay u taageeraan musharaxan cusub ee u tartamaysa xildhibaannimada gobolkaasi Queensland. Ibraahim Cumar Baafi ayaa warkan noo soo diray. Waxa aan dareemay inaan dad ka dhashay Soomaali la yiraahdo. Leila Abuukar waxa ay ka mid tahay shakhsiyaadka u tartamaya kursiga baarlamaanka gobolka Queensland ee dalka Australia, waxaana ay kasoo tartamaysaa degmada Yerongabili oo ay ka kooban tahay 8 xaafadood. Waxa aan weydiiyey sababta ay xaafadaasi isaga soo sharaxday. Waxay ugu qasbay xaafadii markaan imid waddanka isoo dhaweysay dadkii opportunity-ga faraha badan isiiyey oo aan dareemay waddankii inaan ka mid ahay ayaan rabaa inaan u shaqeeyo. Jaaliyadda magaalada Melbourne ayaa kulankan soo dhaweynta u sameeyay iyadoo uu kala soo qayb galay qunsulka guud ee Soomaaliya u fadhiya dalka Australia, Yunis Haashi. Yunis Haashi oo good friends aan nahay consul general-ka dowladda Soomaaliyeed ee Australia jooga. Caawa, waxaan isugu nimid munaasabaddan waxay tahay soo dhaweyn iyo taageero aanu u fidinayno Leila Abuukar. Waa gabadhii ugu horreysay baan oran karaa ama qofkii shaqsi Soomaaliyeed ugu horreeyey. Tani waxay nagu dhiirigelinaysaa haddii Ilaahaydmo inaan laftayadu baraarugno waddadii Leila ay isku daydayaanano inaan isku dayno haddii Ilaahaydmo. Leila, waxaan kula dardaarmayaa walaashay siyaasaddu inay adag tahay, inay dhib badan tahay, inay qodxa badan tahay. Wixii haddaan loo dhabar adeeginna meel laguma gaaro. Dadka xisbiyada kaleeto aan weliba aada ula shaqeyno marna ma dhicin inay noo ogolaadaan inaanu qaadano door la mid ah doorka Leila ay ogolaadeen xisbiga la yiraahdo Liberal National Party. I believe Soomaalidu conservative inay yihiin dad shaqeysta, xamaasha, individual u badan, hanti jecel, xoolo raadsada, very active. Anagu ma nihin dad jiifa, laakiin waxaan nahay dad very active. Xisbiga Liberaalka waa laga cabsadaa inuu cabsida qabo isagu keensaday iyo inuu ma kala garanayo. Tony Abadna dadkoo dhan markay maqlaa way ka shahaataa. Leila gabadh wanaagsan baata. Qofkii wanaagsanna Ilaahayna uu kaalmaynayaa, dadkuna uu kaalmaynayaa. Markii aan waddanka imid waxyaabo badan baan eegay. Waxaan idhi maadaama hadda waddankii aanu joogno iska fadhi horta maaha dadka inaan dhex galo. Qolooyinka Liberal iyo National Party-ga markaan u tegay waxaan aad u dareemay inay xishmeeyeen, inay ii arkeen qof iyaga la mid ah. Taasna wax aad muhiim u ah ayay aniga ii ahayd. Go'aankaygana markaas ayaan go'aansaday jimciyadda inaan member ka noqdo. Dumar haddaan u nahay, markii introduction-ka yar aan ka bixinayay waxaan idhi Leila waa gabadh Soomaaliyeed, waa gabadh hooya, caruur haysata. Aad bay u culus tahay hawshii guriga, caruurtii iyo waxbarashadoodii, iyadoo waxbaranaysay, iyadoo siyaasadeediina u ordaysay inay ka qayb gasho, oo tiri qayb weyn baan rabaa inaan ka qaata anigana keegas laiskayga hala isiiyo. Sanad ka hor ayaan Leila kula kulmay gobolkaasi Queensland, waxaana ii sheegtay xilligaas inay u tafaxeedanayso sidii ay dalka uga mid noqon lahayd mas-uuliyiintooda. 7 cisho ayaa ka hartay in riyadeedii ay rumowdo. Leila waxa ay timid dalkan Australia 1997 iyadoo qaxooti ah. Haddii ay guulaysatana waxay noqon doontaa gabadhii ugu horreysay Soomaaliya muslima islamarkaana afrikaana ee hesha kursi ka mid ah kuraasta gobolka Queensland, islamarkaana kaalin weyn ka gasha guud ahaan dalka Australia. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.
وهجاج ولي واحد نقل سعوتان وركا تي في يونيفرسال حرونتي سا مقالدة لندن إذن كجاي من أيام وقدم بين مناسبات كذا عضي مقالدة تورنتو يودن ككندا أيا لغو مقعابي قدوميها إيا قدومي كوحيغان كا قدق أولمبي كذا قل مدو مهد عرب وعلي أيا وركان كصدري هالكاسي مقالدة تورنتو إيا دل ككندا أيا لغو قبتي مناسبات آد أبلاران oo lagu soo dhaweeyay gudoomiyaha olombikada maamulka galmudug rashiid abdullahi foomka iyo gudoomiyaha ku xigeenka bilow warsamo dhoro oo labadaba haqabiir dhanka isboortiga ah waxayna door weyn ka soo ciyaareen kooxii birismaadka la magacaabay badda iyo horteed labadaan qabiir ayaa loo doortay gudiga olombikada galmudug munaasabad aad u sareysa ayaa lagu qabtay Easter restaurant ee ku taala galbeedka magaalada Toronto munaasabadaas waxa hadal ka jeediyay macallimiin dhanka isboortiga ah waxaana hadaladoodii kamid ahaa habeen kan caawo oo isugu timi in aanu ka qayb galno xafladan aad u qurux badan loo soo agaasimay oo ku saabsan sidii loo horumarin lahaa sportiga gaar ahaan ee gobolada dalka bilowr samaysiyada aad arkaysaan wuxuu ahaa ciyaarahan runtii isagoo ciyaaray dugsiga sare ee 15 May asi inay ahayd 79-80 meelaha sahayd aanu waxaan ahaa tababare waxaanu ahaa dugsiga sare ee badda markaas aanan la kulmay in fact bilowr same ciyaartu wuxuu ahaa runtii xirfadiis aad u fiican tahay akhlaaqdiisa iyo dadnimadiisa iyo wax wada qaybsigiisa runtii aad iyo aad u wanaagsan sano gobol kasto waa gobol Soomaaliya waa gobol Soomaali leeyahay cunug kasto Soomaali soo baxayna waa cunug Soomaaliya marka waa inaan ku dadaalnaa annaga horta inaan isqabsanaa ismaamulnaa wali dadkeena Toronto ku nool gacmaha inaan isku dhignaa arkaysa mar hadii galmudug ay ciyaaraha olimpikada ka qayb galayso isbeddel waaweyn ay ka mid tahay waxyaabaha Soomaali laga filayo inay ka dhacaan waa wax qiimo weyn ku fadhiyo waayo labada nin ee loo xilsaaray galmudug ay u magacaawday oo ah gudoomiyaha muxuu ahaa olimpikada Cabdirashiid Cabdullaahi Maxamed oo dorfoonka u dhalay iyo ah gudoomiyaha iyo muxuu ahaa bilowr samo dhore oo caawa halka nala fadhiyo oo gudoomiye ku xigeenka ah waxa weeyaan inaan maanta aan u muujino sida aan u garab taaganahay barnaamijkaasi to ay u diyaarinayaan dhalinyarada kasoo jeeda gobolkaasi to iyo maamulkaas sida uga qayb gal lahaayeen maanta Daarisar Salaam bilowr samo dhore oo gudoomiye ku xigeenka olimpikada maamulka galmudug waxuu telefishinka u xaqiijiyay inuu ka qayb galayaan ciyaaraha intersiri ee ka dhacaya magaalada Daarasalaam waxayna ku ciyaari doonaan magaca galmudug ciyaartaas oo dhici doonta 20ka bisha May sanada 2015 waxaan naga go'an inaan si dhaqso ah isbeddel uga sameyno sportska gobolada dhexe waxaan ku tala jirnaa inaan ka qayb galno ciyaaraha la yiraahdo intersiri oo ka dhaca zone 5 ama gobolada wadamada bariga iyo bartamaha Afrika insha Allah waxaan jecelnahay inaan ciyaaraha ka qayb galno bisha May 2015 munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala gidisan ee bulshada ku dhaqan magaalada Toronto ee dalka Canada sidoo kale habeenkana caawa munaasabadan waxa soo buur dhaafiyay qaar ka tirsan bahweynta isboortiga Soomaaliyeed oo ay badan yihiin kubada kolayga iyo kubada cagtaba mahad carab oo cali telefishinka universal magaalada Toronto waa tahay mahad aad buu mahadsan yahay warbixintaasi ayaana guud ahaan daawadayaal ugu dambeysay warkii oo aad xilligan kala socoteen TV-ga Universal cidii warkan uu sheegay waxay dib uga daalacan kartaa barta internetka oo ah tvuniversal.net inta ka horreysa waa yaalla Xuseen Cabdi oo idinku dhaafaya nabadgelyo.